أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دوال ورك دورنما أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار قبيل كفرود داور كي قدن بي يواد دورنما أحد خضب حساسي أي نوصة سعودة فضلاً نلاتشوك حق حساسي قلاف كي عبد حانشي مهد قولة دو دي بصول لابتيس لمركاسين الدورة شاو كما قنيها عبد حانشي أي شلال لغو قبت مقالة مقدشو بار كميدا يحبنها قدية دا مامولا يدورة شو ينك كراس تلبدا قل أي حلبانة دا متل يسوما اللان أي شلال كلان كي يشي مقالة مقدشو وحي كدورتين قدومي عصب todobaad xubnood oo kamid ah gudigaasi ayaa qadar xariir xuseen u doortay xilka gudoomiyaha gudiga halka gudoomiye ku xigeen ay u doorteen najiib xuseen somale boga facebook ee gudiga doorashooyinka qaranka ayaa lagu shaaciyay doorashadaasi balse warbaahinta ayaa ogaatay in xubnaha wax doortay aysan ku jirin kuwii uu soo magacaabay gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi abdullahi todobaad xubnood ee shalay gudoonka doortay afar kamid ah waxa soo magacaabay raisul wasaare ku xigeenka mahdi guuleed qadar halka saddex kalena ay yihiin kuwii oo soo magacaabay raisul wasaare roble waxaana goobta doorashada gudoonka ka maqnaa xubnihii oo soo magacaabay gudoomiye cabdi xaashi khilaaf xoogan ayaa hadda hareeyay gudiyada doorashooyinka somaliland sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen xubno kamid ah siyaasiyiinta garabka gudoomiye cabdi xaashi xubnaha ugu jira gudiga laguma soo wargelin doorashadani waxayna ka warheleen garabkii kale oo doortay gudoon kolkii hore waxaa taagneed dood ah in gudoonka ay soo doortaan 8 xubnood oo ay soo kala magacaabeen cabdi xaashi iyo mahdi guuleed iyadoo doorashada gudoonka aan laga qayb gelin 3 xubnood ee uu soo magacaabay roble oo la xajinayo dhanka mahdi guuleed waxaana doodaasi keenay garabka cabdi xaashi ayada oo la sheegay in roble uu aqbalay si kastaba doorashadii shalay ayaa lagu jabiyey ballanqaadkii uu sameeyey roble ayada oo 3 xubnood ee uu magacaabay ay doorashada ka qayb galeen sidoo kale doorashadaasi lagala dhuntay garabka cabdi xaashi cabdullaahi sida muuqata khilaafkii siyaasiyiinta labada garab ee gobollada waqooyi ayaa dib u soo laba kacleeyay waxaana xubnaha gudiga ee labada garab khilaafkaasi dartiis loo kala dejiyey laba hotel sida aan xogta ku helnay gudoomiye cabdi xaashi ayaa lagu wadaa inuu warbaahinta la hadlo isla markaasina uu caddeeyo mowqifkooda ku aadan gudoonka la doortay ee gudiga maamulaya doorashada kuraasta xildhibaanada federaalka ee gobollada waqooyi si kastaba mahdi guuleed oo gacansaar xooggan la leh farmaajo ayaa iminka qasaya waxyaabihii uu mar hore xaliyey ra-iisul wasaare roble dhinaca kale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta mudan ee cumar cali roble iyo hay-adaha ka shaqeeya qaybinta udbixiyada maadaama ee nagu soo fod leedahay ciidda carafo isla markaasina la doonayo in bulshada si hufan loo gaarsiiyo udbixiyada gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa hay-adaha ka shaqeeya qaybinta udbixiyada faray in xoolaha lagu gowraco kawaanada xoolaha lagu qalo ee magaalada muqdisho isla markaasina laga fogaado in xoolaha lagu gowraco magaalada dhexdeeda ama goobo aan loo asteynin duqa muqdisho ayaa ku dardaarmay in la ilaaliyo badqabka deegaanka iyo fayadhowrka si bilicda magaalada loo ilaaliyo isla markaasina shacabka loo gaarsiiyo udhixiyada magaalada muqdisho ayaa waxaa aad loogu dareemayaa diyaargarowga maalmaha ciidul carafa iyadoo inta badan shacabka islaamka ee ciidda carafa sadaqaystaan hilibka xoolaha udhixiyada dhinaca kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 6-daad ayaa xukun ku riday laba askari oo horay dilka geystay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay dable booliis abaadir isaaq oo xaaskiisa ku dilay xaafadda isha ee magaalada baydhabo ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 6-daad ku riday xukun dil ah kadib markii xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ku eedeysay in uu si bareer ahi u dilay xaaskiisa sidoo kale maxkamadda ayaa xukun ku riday askari kale oo ka tirsan ciidanka dulmidiid dable maxamed boole axmed oo baydhabo ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray cali xasan dooyow kaasi oo maxkamadda ku xukuntay in uu bixiyo diyada marxuumka oo ah 100 neef oo geel ah iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah waxaa ugu dambeyn xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 6-daad gaashaanla sare aadan abuukar maxamed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dad odayaal ah oo lagu xirxiray garbahaare iyo qorshaha faad yaasiin iyo farmaajo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya xaaladda garbahaarey cabdullaahi cabdi jaamac iyo xildhibaan cabdullaahi magan booda ayaa labaduba waxaa laga hor istaagay 3 maalin lasoo dhaafay safar ay ugu ambabixi lahaayeen garbahaare iyagoo ku sugan magaalada muqdisho xildhibaan booda ayaa ku eedeeyey taliyaha nisa fahad yaasiin xaaji daahir inuu garbahaare ku xirxiray
odayaal dhaqameed la doonayay in Roble ay la kulmaan. Xildhibaanka oo Muqdisho warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in aysan aqbali karin awood sheegashada uu Fahad Yaasin ku dhaqmayo iyo xaaladda ka cusub gobolka Gedo. Waxa uu sheegay xildhibaan bood in Cabdullaahi Jaamac looga yeeray Gedo si uu u noqdo musharax u taagan guddoomiyaha Garbahaaray oo odayaasha dhaqanka beeshiisa ay u igmadeen, balse Cabdullaahi laga hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho welina ay xamar ku xaniban yihiin. Ma hayna war ka soo baxay dhanka Fahad Yaasin oo ay kaga hadlayaan eedahaasi loo jeediyey ee ah inay odayaal ku xirxireen Garbahaaray. Si kastaba ha ahaatee, ninkii dilaaga ahaa ee farmaajo qaraabada la ahaa kulan jiis mareexaan ayaa iminka Garbahaaray xoog ku haystay, isla markaasina odayaasha ka soo horjeeda gebi ahaanba iminka lagu xirxiray. Fahad Yaasin farmaajiyii kulan jiis mareexaan ayaa Garbahaaray ka wada awood seegasho aad u culus, isla markaasina waxa ay doonayaan in 16 kursi ee Garbahaaray gebi ahaanba ayaga soo xulaan. Dhinaca kale, madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa soo gaaray magaalada Buuleburte ee gobolka Hiiraan, isla markaasina si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Yuusuf Dabageed oo hoggaaminaya wafdi ay qayb ka yihiin xildhibaano, wasiiro, saraakiil, ciidan iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Buuleburte. Ujeeddada socdaalka madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle ayaa la xiriira xarig jarka xerada Taliska qaybta 27aad laga furi doono gudaha degmadaasi. Sidoo kale, Dabageed ayaa kulamo ku aadan xaaladda Buuleburte la qaadan doona mas-uuliyiinta maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi. Madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle sidoo kale inta uu ku sugan yahay halkaasi ayaa waxa uu kormeeri doonaa xarumaha ciidamada iyo meelaha muhiimka ah ee magaaladaasi. Safarka Dabageed ayaa ku soo aadaya maalmo uun kadib markii ay ka sii dartay xiisadda ka taagneyd baladweyne ee u dhexaysa Hirshabeelle iyo jeneraalka awoodda badan ee duleedka magaalada baladweyne ku sugan ee jeneraal Xuud. Jeneraalka oo dhowaan gudaha u galay magaalada ayaa maleeshiyaadkii iyo ciidanka ammaanka waxay isku rasaaseeyeen gudaha degmada baladweyne. Hirshabeelle ayaa weli wajahaysa dhibaatooyin isbiirsaday sida khilaafka ka dhashay doorashada hoggaanka maamulkaasi iyo fatahaadaha wabiga Shabeelle ee Jowhar. Si kastaba ha ahaatee, Dabageed ayaa maalmahaani ku sugnaan doona degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan, isla markaasina ku soo laaban doono magaalada baladweyne. Dhinaca kale, ugu yaraan 3 diyaaradood oo ay kiraysatay fila Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Garbahaaray ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan 16 kursi ee aqalka hoose yaalla degmadaasi. Sida ay dadka deegaanka u sheegeen, warbaahinta diyaaradaha laga dejiyey Garbahaaray ayaa siday odayaal dhaqameed maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa mid ka mid ahay hoteelada magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida xogta sheegaysa, odayaasha dhaqanka ayaa lala kulansiiyey hoggaanka dhaqanka iyada oo ay wehliyaan saraakiil daabacsan fila Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garbahaaray. Xildhibaan hore Cabdullaahi Cabdulle Magan Bood oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in agaasimaha Nisa Fahad Yaasin uu fashilinayo dadaalada uu wada ra'iisul wasaare Roble shalayna uu ku xirxiray odayaal gobolkaasi Gedo. Sidoo hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in musharaxiin u raadinayay guddoomiyaha Garbahaaray lagu celiyey magaalada Muqdisho, diyaaradaha lagu wargeliyey inaysan ka qaadi karin magaalada Muqdisho. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu shalay taga magaalada Garbahaaray, waxaana lagu wadaa inuu kulamo la qaato odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku sugan deegaankaasi. Sidoo kale, tallaabadani ayaa ku soo aadaysa xilli Jubbaland ay Khamiistii u diiday la taliyaha doorashooyinka madaxweyne Farmaajo in uu ka dago Kismaayo, kuna eedeysay in uu magaalada u waday hub sharci darro ah sida ay warka ku sheegeen. Cali Cabdiraage oo musharax u ah kursiga deegaan doorashadiisa taay Kismaayo ayaa cambaareeyey falkaasi, waxaana uu ku eedeeyey hoggaanka Jubbaland in ay ka soo horjeedaan musharaxnimadiisa. Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xooggiisa isugu geynaya sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa 16 kursi ee taalla Garbahaaray, wuxuuna horay ciidamo badan u geeyey gobolka Gedo si uu awood military ugu isticmaalo doorashada. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.